xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleed Kirshabeelle wasaaradda sportsiga dowlad goboleed Kirshabeelle iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa lix kooxood oo ka dhisan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle waxa ay u fureen tartan loogu talagalay in ay ciyaaraan kooxaha sportsiga ee dowlad goboleedka Kirshabeelle iyadoona sidoo kale lix kooxood oo kale loogu qaban doono magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kooxaha Farjano iyo Jowhar Star ayaa lagu daafuray ciyaartan iyadoona ay u baastay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleed Kirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha Marwo Canab Axmed Ciise fogaarantii munaasabadda daahfurkan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya asagoo doonaya xaaladda ka sabab in ururka kubadda cagta Kirshabeelle rabaad uu ku qoro fursad uu noqday in lagu geliyo lana horumariyo lahay waqtiga uu noo socdaa 9 daqiiqo in la ciyaaro la rabaa inaan ku wareejiyo maamulka kubadda cagta Kirshabeelle fili tafadal kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Cabdishiiq Xandow iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Baari oo iyana ka hadlay daahfurka ciyaartan ayaa waxay codsadeen in la dhiso garoomada kala duwan ee gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar teen ma nagu filnase in talaabada aad qaadeen waxaan jeclaan lahayn in 2 jibaaro oo 10 jibaaro oo 100 jibaaro oo 1000 jibaaro annaga nooma filno lix kooxood kaliya in loo qalabeeyo xaqiiqadii waxaan aad iyo aad u rabnaa in sida garoomadii kale ee gobolada kale loo dayactiray ee roogaga loo dhigay in anagana jaanisidaas oo kalmalo siiyo wasiirka wasaaradda sportiga ee dowlad goboleed Kirshabeelle xilibaan Maxamed Cabdalla Duqa Carab ayaa dhiirigeliyay ciyaartoyda maanta sportiska loogu daahfuray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe in baabuurkan iyo qalabkan quraxda badanaa u jeedaan ay nagu deeqeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaan kaga mahadcelinayaa gudoomiyaha xiriirka Cabdiqani liyaha ciidamada booliska dowlad goboleed Kirshabeelle Colonel Xasan Dhiciso Xasan ayaa sheegay in muhiim ay tahay ciyaartan maanta laga furay magaalada Jowhar siday hadalka u sheegtay waxaan rabnaa inaan naqatiin kuwa ugu horeeya gobolada kuwa ugu horeeya Soomaaliya kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Kirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise ayaa waxa ay sheegtay in ciyaartan laga daafuray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ay dhiirigelin u tahay kooxaha ciyaartoyda kala duwan ee ka dhisan deegaanada dowlad goboleed Kirshabeelle wasaaraddana waxaan leeyahay balyo waxayna ku dhacday gabar ayaa ka ah wasaaradda wasiir saas daraaddeed waxaan jeclahay in la bedeli doono garoonkan maanta aan taaganahay waan jeclahay fariintaasu inay gaari doonto wasiiradda iyo Khadija Maxamed Deeriye waana noo furan yahay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar.